wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa xarunta dhexe ee KNN qodobada wararkeena maanta waxa ugu waaweyn. Dagaal u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaan u dhaxeeya magaalooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi. Wafdi ay hoggaaminayso gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Al-Shabaab kala wareega deegaanka hoos yimaada degmada Buurha Kabe ee gobolka Baay. Taliyaha booliska Soomaaliya oo maanta magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qarax dhimashada dhaawac sababayna waxa uu ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dawladda Uganda oo sheegtay in saanad ciidan ay ku taageerayso Soomaaliya si loo kordhiyo dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda dalka. Ruushka oo wali duqeyn xoog leh ku garaacaya caasimadda Ukraine ee Kiev. Iyo kumanaan siyaasiyiin ah oo la soo taagay maxkamad ku taala dalka Bangladesh. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Duhur wanaagsan marka la dhageystayaal, waa talaado ee taariikhdu ku beegan tahay 11ka bisha 10aad sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee raadiyo kulmiyo u diyaar garowga qodobadaas oo faahfaahsan. Mowlid Xaaji Cabdi iyo Mariam Cabdulla Xasan ayaa idin waramaya warkeena maanta. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray. In ku bilownay dagaal u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaan u dhaxeeya magaalooyinka Jowhar iyo Jalalaqsi. Sidoo kale, wafdi ay hoggaaminayso gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Wararkan oo dhan waxay noo hayaa faahfaahintooda Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab maanta ku dhaxmaray deegaanka Ceelmacaan oo ku yaal wadada xiriirisa degmooyinka Jalalaqsi iyo Jowhar. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ee shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ceelmacaan, isla markaana saaki waa berigii hore Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka. Afhayeenka macaawisleyda Cumar Ismaan Coon oo la hadlay Kenin ayaa sheegay in deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab, isla markaana dadka deegaanka ay diyaar u yihiin inay deegaanadooda ka saaraan Al-Shabaab. Afhayeenku waxa kale oo tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa ay gobolka Hiiraan ay ka saarayaan. Howlgallada saaga sare iyo maanta iyo xalay aan ka wadnay halkaas ayaa jiray magaalada, waxayna deegaanka ay wadaan. Marka howlgalka waxa ku dhacay wadada dheer oo laamiga xiriirisa degmooyinka Buurweyn iyo Fiidow, wayna isaga carabeen. Haddana gacanta anaga ku hayna, howlgalladana waa laba aflo, ciidanka laba lug ay ku socdaan. Marka laba meel oo howlgal ka socdaa Ceelmacaan, aniga kula hadlay hadda meel ka shisheysa kor ka jirtaan joogaa. Marka si nabadaan ku joognaa waa jog waa okay. Ahaha, maasheerka iyo mitidkii hiilo iyo dhulkaas ciidankeena ku sugan saaki ilaa iyo shalay inala wareegeen ma garan. Dhulbaaxad weynaa gacanta ku hayna, dhulbaaxad weynaa gacanta ku haynaa. Marka haddana howlgallo ayaan weli fugudu jirnaa, socdaan ku jiraa. Aha, wadada dheer oo Buulaburde, degmada Buulaburde oo ah magaalo ganacsi weyn ee madaxweynaha Hirshabelle isku furnaa, intaas aan wadlaamiga dheer aan xiriiriyo inaan furnaan doonayna. Dhanka kale, wafdi wasiiriye xildhibaan iskugu jira oo hoggaaminayso gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacadiye Yaasiin Samatre ayaa gaaray degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa Buulaburde u tagay sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka kula jira. Gobolka Hiiraan intiisa badan waxaa ka socda dagaal looga soo horjeedo Al-Shabaab. Dadka deegaanka iyo ciidamada dawladda ayaana Al-Shabaab kala wareega deegaano dhowr ah. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen deegaano hoos yimaada magaalada Buurha Kabe ee gobolkaasi Baay. Deegaanada lala wareega ayaa kala ah Habardooy, Daa'uudooy iyo Qoriile, waxaana la sheegay inay horey u joogeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo in muddo ah gacanta ku hayay deegaanadaas. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in deegaanada maanta lala wareegay dadka ku nool ay la ildaran yihiin saameynta abaaraha, iyagoo ayna u dheer tahay godoomin ay Al-Shabaab ku hayeen. Saraakiisha ammaanka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya inay si laba jibaarayaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab si gacantooda looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay muddo ah maamulayeen. Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xilkan oo uu laba toddobaad ka hor ka geeriyooday
الله نحرسته جنرال فرحان محمود آذن قروله أو قرح مينو لقدلي فرحان محمد حسين ورسو سارينا مانتا يففاينيا تليها عيدنكا بوليسكا صوماليا جرنال عبدي حسن محمد حجار ايا مانتا مقعابي تليها قيبتو قودي بوليسكا قبل كابنادر كدي بوريكتكا صوبحدي حفيز كيسا تليه حجار ايا حلكان امقعابي قاشال نصري مهدي عمر مومن او كومقع دير كاسو بدلا يا تليه بوليسكا قبل كابنادر فرحان قرولي او دوان كرد انتي قرح مينو او كرد عاي ديگان كبسرو اي قبل كشبال لها دحي وريكتدا عيا لغو فري تليها عصوب اي قبل كبنادر لوسو مقعابي ان او قتو واجبات كيسا شقو اي لو اقمدي يدو نسيدو كلل عمري اسراكيش بوليسكا قبل كبنادر ان اي لشقيان تليها عصوب سيدو كلل قاشان لسر مهدي عمر مومن ايا هورو اسو نقضي تليها نبسوغو دا قل مدوغ اسيغو نكسو شقيي لوسو مرهب يو سيدو كلل دقموين كلل وكاتر سن مامول كا قل مدوغ الله اونا حريستا تليه بوليسكا قبل كبنادر فرحان قرولي ايا ها سرقال للن يراه وحو نكود انتي قرح مينو بشي هوري oo ka dhacay deegaanka Basro ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab oo halkaasii u tagay waxaana geeridiisa si weyn loogu dareemay gudaha caasimada iyo sidoo kale guud ahaan wadanka taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir loo soo magacaabay ayaa haatan waxa hor yaala shaqooyin badan oo ugu horeeyaan sugida amniga caasimada qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya maslax abuu kharaaji ayaa ino soo waramay wararka ka imaanaya qayb ka mid ah ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino oo halkaas ka dhacay dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen qaar ka mid ah dadka deegaanka qaraxa ayaa waxa si gaar ahaneed uga dhacay deegaanka Qorof Xaraar ee ismaamulkaasi Wajeer iyo Qayli oo Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa gurmad u sameeyay dadkii waxyeelada ay soo gaartay waxana uu ka warbixiyay dadkan oo xoolo dhaqata ahaa iyo sida miinada ay u la qaraxday isagoo xaqiijeeyay dhimashada hal ruux sidoo kalena dhaawacyada laba qofood oo mid aad ay u daran tahay shaaca ka qaaday ilmaha arayaan oo raacsanana arayay nool jireen waqtiga cid loo soo galbanayo 12ka qiyaasta la joog ay baayum jidka dhaxdiisa waxaan yeela ay gabdho jiraanka ilmihi kamid ah ay aragtay waxay alaf waxay yihiin ayaga ma aqaanan waa un tooreen tiir boolayta ay waxay ku dhaceen waxay magan ilmihi ku qorxeen firirkiya gaari cunugo waa ku dhintay labana waa dhaawac dhanka dawladda isbitaalka iyo nala keenay xaaladda caruurta wallahi iyo hadda waa xanuunsiihiin dhaawac halisha ma ahan gabdho faraha ma dhaqaajin karta tono maashan idin lugta iyo buruudka iyo lugta lagu soconay dhaawac waa ka xalay ma 3 saacadood la keenay qorfnu waa naga soo daaway maashan waa la keenay xaaladdan tan waa ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga ismaamulka Wajeer oo ay uga warbixinayaan qaraxan halkan cid dhigtay iyo hadii baaritaan ay ku bilaabeen maslax Abuukar Haaji KNN Nairobi Dawladda Uganda ayaa sheegtay in saanad military ay ku taageerayso Soomaaliya si loo kordhiyo dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa balan qaaday in uu Soomaaliya uu siin doono saanad ciidan oo dheeraad ah si loo kordhiyo cadaadiska iyo dagaalka lagu la jiro Al-Shabaab sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee dalka Uganda. Museveni ayaa sheegay in iyadoo gobolka Bariga Afrika uu ka shaqeyn karo waxa uu la jeeday dawladda Uganda sidii Soomaaliya saanad huba loogu heli lahaa si loo cadaadiyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Haddana loo baahan yahay in dalka uu yeesho qorshe lagu dhisayo ciidan qaran. Dadku waa in ay dhistaan ciidankooda qaranka si ay isu difaacaan, ayuu Museveni yiri mar uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalkaasi Uganda si uu uga qaybgalo sanad guuradii lixdanaad ee ka soo wareegatay xurriyadda waddankaasi Uganda. Mr. Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Museveni in uu u soo diray ciidamo qayb ka noqda nabad ilaalinta ballaaran ee ka socota Soomaaliya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Uganda waxaa ka jooga Soomaaliya in ka badan 6,000 oo askari oo ka hoos shaqeysa howlgalka ATMIS. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay horumar ballaaran ay ka sameeyeen dhanka amniga, isagoo sheegay in bulshada ay kala shaqeeyeen ciidamada
waxa uu rajo uu ka muujiyay in lixda bilood ee soo socota ay dawladdiisu guulo dhan waliba ay ka gaari doonto dagaalka lagu la jiro kooxda al-shabaab. Xasan Maxamed Aweys, aad baad u mahadsantahay halka warkaas aad kala socotaan waa raadiyo Kulmiye. Duqeyn xoog leh ayaa weli Ruushku waxa uu ka wadaa caasimada dalka Ukraine ee Kiev, halkaas oo inta badan dadku ay raadsanayaan goob ay kaga badbaadaan. Wararku waxa ay sheegayaan in dhawaaqa calaamado digniin ah laga maqlayo magaalada Kiev, waxaana dadka loo sheegay inay ka fogaadaan dhismooyinka dhaadheer oo bartilmaameed u ah Ruushka. Dadka ayaa loo sheegay inay galaan goobo gaar ah oo ay gabaad ka helaan ku dhawaad 100 gantaal, ayay dowladda Ukraine sheegtay in Ruushku ay ku rideen caasimada dalkaas ee Kiev. Saraakiisha ciidamada Ukraine ayaa la sheegay in ciidamadooda cirka ay maanta soo rideen ilaa 4 gantaal oo Kiev lagu soo tuuray. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay hadda qorshaha ku darayaan sidii dowladda Ukraine ay uga taageeri lahaayeen hanaanka difaaca cirka. Ugu dambeyn, maxkamad ku taala magaalada caasimada oo ah dalka Bangladesh ee Dhaka ayaa maanta la soo taagay ilaa 4,000 oo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay abaabuleen banaanbaxyo rabshado watay oo dowladdaasi ka dhana. Siyaasiyiintan ayaa ka tirsan xisbiga mucaaradka dalkaasi, waxaana loo haystaa dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee lagu diidanaa haweeneyda dalkaasi xukunta ee Sheikh Xasiina la yiraahdo. Afhayeen u hadlay urur ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka Bangladesh oo la yiraahdo Sayrul Khabir Khan ayaa sheegay in tallaabadan lagu maxkamadeynayo siyaasiyiintooda ay tahay tallaabo lagu caburinayo xorriyadda hadalka. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyay warkeena duhur nabadgelyo.